iyadoo abaara baahsan ka jira gobolada bariga Soomaaliland ayaa waxa maanta magaalada gobolka Sanaag ee Ciirgaabo si ballaaran looga tukaday salaad roobdoonta waxaana shacabka magaalada Ciirgaabo salaad roobdoonta kala qayb galay wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaaniga Soomaaliland hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani bar saabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ciirgaabo culimaawdeen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeena waxa fagaaraha garoonka Daal Stadium oo ahayd halkii salaad roobdoonta lagu tukanayo ka hadlay maayirka degmada Ciirgaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bar saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay innaga salaamuna hunay hor joogna walba wadaa salaamuna ilaahay aanu noqono aan saaxiibno dheer iyo ay baahanaya ilaahay subhanallah ilaahay waxaan qabanay degdega oo sariicana ilaahay noo dhaxso ilaahay noo shub ilaahay noo shub ilaahay walidina ilaahay noo raxm ilaahay noo shub ilaahay waa inuu naxariisanaya waa kafuur raxiim laa taqatu min raxmatillaahi ba ilaahay yiri naxariista alle ka qabsanmayno war ashiimada baasha la yiraahdo hal iska dayn ruux kabaair inaynu waa talo oo waxba la samaynaya qof kastooda waxa aad aragto ee munkara inaad suugisaa la doonaya soo sheeg ee soo gudbi waa la qabanaya hadii ay ka dhigo wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaaniga Soomaaliland maxamuud warsame jaamac ayaa isaguna halkaas ka hadlay dhammaantiis cafiya waxaanu ilaahay uu isku keenayaa isaguna uu la eegayaa ilaahay dhulka dhexdeena iyo waxa aynu galay iyo waxa aynu sameynayno iyo wixii layna faray in ka baylayno waxaan inagu dhacaaya oo waxaynu inagu keensanay dibidhaafkii toobadkeenka ilaahayna uu inoo furan yahay dadka Soomaaliland gobolada bariga iyo Soomaaliland teedii kaleba abaarta iyo dhibaatooyinka baa ka jirta waxa weeyaan abaar soo noqnoqotay waxa weeyaan mid dadkii dunyadii maanta ay meelaalisa marayso dadkiinu ku mid sidayna dadkii ugu kulmanaa la doonayaa iyaynu isu kulmanaa la rabaa war dhexdeenna wixii suufka ku xidhan aynu isu furo aynu maanta wixii qof qaday wax siin karaya iyo kii qoys wax siin karayaba iyo inaan waxba la hadhine aynu u aynahayno bixinno madaxweynaha gobolada bariga uu kormeer ku maraya xaalada abaartu socdaa wixii uu dadka gaarsiin karaayo iyo wixii aynu hayno dhexdeenna u kala qaadi karaynaa loo socdaa sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Haaji Xasan ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu naxariistanayaa oo saamaxa qalbigiina wanaajiya dhibta haysata in badan oo ka mid ah dadkeenana u taraaxuma oo isu naxariista ilaahay wuxuu yidhi dhulka isaga naxariista aan samadeedi ka naxariiste u naxariista in badan baa dhiban waxaanu soo maray dhul aad u badan waxaa nooga muuqday runtii dad aad iyo aad u daciifa oo dhibaataysan oo laga yaabo magaalooyinka inaan duruuftooda sidaa looga warhayn loo naxariisto waxaan aaminsanahay runtii haddii si waxa loo organise garayo loo abaabulo oo magaalooyinka waaweyn dadku ka sameeyaan oo abaabul fiican ka sameeya oo dadka oo dhami waxoogaa dhibtu inay u kala badan tahay dhibaatadu way jirtaa waa ballaaran tahay waa u kala badan tahay waa kala daran yihiin dadka ducafada ee aadka u liita waxa laga yaabaa inay ka kooban yihiin ta dhibta hayso inay ka kooban yihiin in dadka gaar loogu fiirsado oo la qoro oo iminka waxaan arkay magaalooyinkaanu soo maray dadka magaalada degan baa la qorayo oo la odhanayay magaalada intaasaa degana wax ku siiya wax laga yaabaa in qaarkood meelo fogfog yaalin ku bakteeya kuwaasaa ka mid a waxa lagu itxaamay oo taarikhusalo malcuunka ka mid ah oo waxa ka mid a kuwa suwaalka isku dhajiyey intay yani waxoodooda banaanka yaaliin kuwaasaa ka mid a waxa qoorka xanibaya ilaahay aan ka baqno Barkhad Maxamuud Geedi Soomaaliland News TV magaalada Ciirgaabo